warburta chama ka jira chama ka jira waka waani soo sawiraya ba burti chamki annoo hadan la siidayay annaga leenkeegi hadan la siidayay maanta dhan chamkaas ayaa ka jiray marka balna raga Nairobi soo socdo iyo ilaana kuuru iyo halkaas bal tartiib iska soo tartiibsada xaaladana la soo socdo ma fahanteen marka waxaan ii sheegayaa in jam uu ka jiro urti mamayo jam xum ayaa ka jira dhammaan marka waa inii sheegayaa wixii soo socda area Nairobi iyo halkaas ay iska soo tartiibsadeen wixii Nakuru iyo dhulkaas iyo halkaa Eldoret ka soo socdana ay iska tartiibsadeen ma fahanteen marka annaga hadda waa la sii daayay anigu weli ma gaarin meesha la leeyahay waxaa ka dhacay weli ma gaarin laakiin waa ku sii socdaa ma fahanti hadda la sii daayay siidayntuna ma aan mid iska socaa cabaar markaan soconnaba waa lala joojinayaa kuwo kale la fasaxayaa waa dharyaa foolaynku maasha allah tasbiixda ha la badsado astakfirullah ha la badsado nin walbaaba haddii la ku rooyahay ha dadaalo salaada ha la tukado casir waa ini salaamayaa 14 boqolka dhammaantiin.